Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Puntland ayaa warmurtiyeed ka soo saartay shirka waxbarashada xaaladaha degdega ah ee Puntland, kuwaasi oo ka kooban dhowr qodob. Qodobada ugu waaweyn ee shirka laga soo saaray waxaa ka mid ah in la xoojiyo gargaarka degdega ah ee shacabka deegaanada Puntland iyo kuwa kale. Shirku waxa uu soo jeedinayaa qodobada hoos ku xusan ee ku aadan ka jawaabidda baahiyaha waxbarasho ee xaaladda degdega ah. Kow, in dowladda Puntland abaabusho iskuna dubarido dhaqaalihii wax looga qaban lahaa saamaynta abaartu ku yeelatay waxbarashada. Shirku waxa uu garwaaqsaday uguna mahad noqday dowladda Puntland dhismaha guddiga abaaraha oo ay ka kooban yihiin dowladda, ganacsato, qurbajoog, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Saddex, shirku waxa uu dhiirigelinayaa dardargelinta iyo taageerada deeqbixiyayaasha ee ku aadan wax ka qabadka abaarta. In bahwadaagta waxbarashadu dib u eegis ku sameeyaan mashaariicda socda, kuna samayso dib u qaabeyn dhammaystirka oo ay ka jawaabayso baahiyaha taagan. Lambar 5, adeegyada quudinta biyaha iyo nadaafadda waa kuwa ugu mudan ee u baahan in wax laga qabto. Lambar 6, shirku waxa uu garwaaqsaday baahida loo qabo sidii loo heli lahaa dhaqaale ku filan waxbarashada xaaladda degdega ah iyo qorshayaasha mustaqbalka. Lambar 7, shirku waxa uu dhiirigelinayaa baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada si loo xaqiijiyo in barayaasha iyo ardayda dib ugu laabtaan dugsiyada abaaruhu saameeyeen. Haddaba, waxaa halkaa ka soo baxay qodobada 7 ah ee shirkaas maanta ilaa iyo maanta soconaya. Ayaa waxaa ka soo baxay 7 qodob oo la rabo in dhammaan bahwadaagta iyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu inay dhaqan geliyaan. Cabdishakuur Ibraahin Cali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.